بسم الله الرحمن الرحيم كسو لواذا عقب تري اسكولو في انجليش وحان ادين وانا مانتا اريو بقول يستغاشن اري او نيو فكابولاري اح وحين او ديارسين اريو انجليسي يقافك او دواقي لهذه يفسر كي كفايدي سي وعن سي نشير غري مال سنتي مانتا هل كان كو قادنينا اما ان كو بردونا بقول يستغاشن اري او اريو اي دواقي يفسر كي انتو ايكو قرنهين فلن كفايدي سي وعن sidoo kale haddii aad qabtid baahi dhanka luqadda ingiriisiga waxaan ku haynaa buugan asagoo buug dhammaystiran ah oo eragii iyo dhawaaqii iyo fasirkii ah haddii aad danaynaysid buugso noocan ah oo adigu aad isbari kartid waxaa heli kartaa waxaadna nagala soo xiriiri kartaa whatsapp nambarku waa aad u fudud waa 6 9 9 7 6 6 6 haddii aad joogto soomaaliya meelaan ahayn waxaad kasoo hormarsiinaysaa balaas laba shan laba. Okay, casharkeena ayaan usii gudagelina. Waxaan leenahay waa casharkan wuxuu ku kooban yahay 190 eray oo isfasiraayo oo macnihii dhawaaqii waxa dhan ay ku qoran yihiin. Waxaa ugu horeeya marka qaybta koowaad erayga ingiliiska ku jira, qaybta dhexda dhawaaqii erayadaas, qaybta ugu dambeysana fasirkii ama macnaha ku jira. Waxaa ugu horeeya handi, sidaana lagu dhawaaqaya waa gacan. Waxaa ku xiga leeg, leeg waa luug. Okay, waxaa ku xiga head, waxaa la dhahaa head. Head maxaa waaye? Waa madax. Okay, waxaa ku xiga eye, eye ayaa lagu dhawaaqayaa, waa isha ayaa loo yaqaanaa. Waxaa ku xiga nose, si lagu dhawaaqayo halkan fiiri, nose waa sanka. Okay, waxaa ku xiga nambarka lixaad waxaan leenahay celebrate, celebrate waa u dabaaldegid. Waxaa ku xiga challenge, nambar todoba challenge waxaa waaye? Waa tartamid. Okay, nambarka sideedaad waxaan leenahay jenji, jenji alaa waa bedelid. Number 9 waa judge, aa lagu dhawaaqayaa judge, waa macnaha ku dalaacid lacag ayaa laga wadaa. Nambarka tobanaad waxaan leenahay jazz, jazz maxaa waaye? Waa bursasho, in la bursado. Nambarka 11 waxaan leenahay jad, jad waa sheekaysi ama wada sheekaysi. Waxaa ku xiga jag, jagna waa hubin ayaa laga wadaa. Okay, nambarka 13 waxaan leenahay jiya, jiya aa lagu dhawaaqayaa jiya, maxaa waaye? Waa ku faraxsanaasho ama ku faraxsan. Waxaa ku xiga jiyu aa lagu dhawaaqayaa nambarka 14, jiyu waa rugid ama calaalin ayaa loo yaqaanaa. Nambarka 15 waxaan leenahay jaid, jaid waa canaanasho. Okay, nambarka 16 waxaan leenahay jowk aa lagu dhawaaqayaa jowk, jowk maxaa waaye? Waa ceejin ama mirjin oo kale. Waxaa ku xiga nambarka 17 juus aa lagu dhawaaqayaa juus, juusna waxaa laga wadaa waa doorasho. Okay, sidoo kale waxaa ku xiga nambarka 18 waa classify, classify waa kala soocid ama kala saarid. Nambarka 19 waxaa leenahay clean, clean waa nadiifin ayaa laga wadaa. Okay, nambarka 20 waxaa leenahay family, family maxaa waaye? Waa qoys, qoyska ayaa lahaa. Waxaa ku xiga famous, famous maxaa waaye? Caan ah, qofka caanka ayaa famous lahaa. Waxaa ku xiga fun, fan aa lagu dhawaaqayaa waa mabis, waa babinta ama dibko kale la mabiyo la huriyo. Waxaa ku xiga faa, faa waa fog, wixii fog oo kale loo isticmaalaya. Waxaa ku xiga farm, waa nambarka 24 farm aa la dhahaa, farmna waa beer, beerta ayaa la dhahaa. Nambarka 25 waxaa leenahay fasti, waa dhaqsi ah. Okay, nambarka 26 waxaa leenahay fat, cayilan waaye. Nambarka 27 waxaan leenahay faifa, faifa waa caawin macna ama u ixsaanid oo kale. Okay, 28 waxaan leenahay face, face maxaa waaye? Wajahid waaye, inuu qofkan wajaho dhibaato ama culeysman. Waxaa ku xiga fakti aa lagu dhawaaqayaa waa xaqiiq ah, fakti maxaa waaye? Waa xaqiiq ah. Waxaa ku xiga factory, factoryna waxaa lahaa warshada ayaa loo yaqaanaa. Okay, waxaa ku xiga fail, waa fashilmid ama ku fashilmid. Waxaa ku xiga feeya aa lagu dhawaaqayaa, feeya waa xaq ah ama cadaalad ah. Waxaa ku xiga feynti, feynti waa sooxid. Waxaa ku xiga fool, fool maxaa waaye? Waa dhicid. Okay, waxaa ku xiga foolso, been ah, foolso maxaa waaye? Been ah. Okay, waxaa ku xiga favorite, favorite maxaa waaye? Waa jeclaasho. Okay, ogeysiisyar oo muhiim ah, waxaan ku haynaa buug ereyo ah una diyaarsan sida tan hadda aad arkaysid. Haddii aad danaynaysid oo aad qabtid baahi dhanka luqadda ingiriisiga, waxaad nagala soo xiriiri kartaa awoodda sabna marku aad u fudud
waa 6 1 9 9 7 9 6 6 6. haddii aad joogto soomaaliya meel ahayn waxaad ka soo horumarsiinaysaa 2 2 5 2. mahadsanid. waxaa leeno marka fayfared waa jeclaasho, waxaa ku xiga fiya taa lagu dhawaaqaya fiya. fiya waxaa waaye cabsi. okay, waxaa ku xiga federaal. federaal waa xukuumad ama dowladda ayaa loo yaqaanaa. okay, waxaa ku xiga fiid aa lagu dhawaaqaya fiid waa quudin. okay, waxaa ku xiga fiil waa dareemid. fiil maxaa waaye waa dareemid. okay, waxaa ku xiga fiimeyl. fiimeyl waa dhidig ah. okay, waxaa ku xiga fensi. fensi waa gidaar. okay, waxaa ku xiga fertayl. fertayl maxaa waaye waa bacrimin. ayaa laga wadaa fertayl waa bacrimin. okay, waxaa ku xiga guava. guava waa saytuunka ayaa loo yaqaanaa. okay, waxaa ku xiga pineapple. pineapple waa cananaas. cananaaska ayaa pineapple lahaa. waxaa ku xiga lime. lima dhananta loo yaqaana lime. okay, waxaa ku xiga watermelon. watermelon maxaa waaye waa qare. okay, waxaa ku xiga grapefruit. grapefruit waa lima bambeelmo. waxaa ku xiga grape caadiya waa canab ayaa laga wadaa. whisky ayaa ku xigta waa xurbinta ayaa loo yaqaanaa. okay, waxaa ku xiga weel jeeya. weel jeeya waa gaariga dadka curyaaminta lagu riixo. okay, waxaa ku xiga fog ala dhaha fog waa fargeeto. okay, waxaa ku xiga jane. jane waa silsilad. silsilada lahaa. okay, waxaa ku xiga faaya waa debka. faaya maxaa waaye waa debka. okay, waxaa ku xiga ash. ash waa dambasta lahaa. okay, waxaa ku xiga jakool. jakool dhuxusha ayaa loo yaqaanaa. waxaa ku xiga gam. gam waa xanjada ama ciridka labada waa loo yaqaanaa. waxaa ku xiga stove. stove stovena waa burjiko ayaa laga wadaa. okay, waxaa ku sii xiga falesh. falesh waa hilibka ayaa loo yaqaanaa. okay, waxaa ku xiga thon. thon qodax waa qodaxda ayaa thon la dhahaa. waxaa ku xiga flash out waa biyo raacin. okay, waxaa ku xiga flame. flame waa holaca loo yaqaanaa. okay, waxaa ku xiga row. row waa ceyriin ah, waxaa aan bislayn oo kale tusaale ahaan. waxaa ku xiga weldon. weldon waa bisil, waxay markay bisil yihiin oo kale ayadana. squeeze ala dhaha. squeeze waa tuujin. tuujin ayaa loo yaqaanaa. waxaa ku xiga bowad waa gabyaa. bowad waxaa lahaa waa gabyaa, qofka gabya ayaa bowad la dhahaa. okay, waxaa ku xiga abaf. abaf aa lagu dhawaaqaya waa ka sarreeyo ama ka koreeyo. bilowna waa ka hooseeyo. bilow maxaabay waa ka hooseeyo. brod waxaa ku xiga brod maxaa waaye ballaaran oo kale, wixii ballaaran. waxaa ku xiga narrow, dhuuban waaye. narrow maxaa waaye waa dhuuban. okay, waxaa ku xiga bildi waa dhisid. bildi maxaa waaye waa dhisid. okay, waxaa ku xiga destroy. destroy waa burburin. nambarka 7 3 waxaa leenahaa buy. buy waa soo iibsasho, inaad suuqa tartid oo wax ka soo iibsatid. waxaa ku xigo seel, iska sii iibin. markaa suuqa inta tagtid wax iska sii gadaysid ayaa waxaa loo yaqaanaa seel oo kale. okay, nambarka 7 5 waxaa leenaa coldi waa qabow ah ama hergabkana waa loo yaqaanaa. 7 6 waxaa leenaa hot, kuleel ah. hot maxaa waaye kulul ama kuleel ah. nambarka 7 7 waxaa leenaa handisan waa quruxsan ama qurxan ayaa loo yaqaanaa. waxaa qurxan waa artida rag oo kale ayaa loo isticmaalaa. agli xun ayaa laga wadaa, waxaa way xun yihiin markaleeda agli waaye. waxaa ku xiga haad, adag waaye. haad maxaa waaye waa adag, wixii adag. waxaa ku xiga nambarka 8 8 easy aa la dhahaa. easyna waa fudud. okay, number 81 waxaa leenahay harvesti waa gurasho. harvesti maxaa waaye waa gurasho. nambarka 82 waxaa leenahaa balaanti waa beerid oo kale, in la beero miraha iyo waxyaabaha lamidka ah. okay, nambarka 83 waxaa leenahay enjoy waa jeclaasho. enjoy. nambarka 84 waxaa leenahay healthy waa caafimaad. okay, nambarka 85 waxaa leenahay disease waa cudur. okay, nambarka 86 waxaa leenahay import waa soo dejin. nambarka 87 xbod waxaa leenahay xbod maxaa waa dhoofin. okay, 88 waxaa leenaa include waa ku darid, in lagu daro kale laga mid dhigo. nambarka 89 89 waa exclude waa ka saarid.
nambarka sagaashanaadna waxaa leenahay increase waa kordhin ama sare u qaadid ayaa leenahay. Okay, nambarka 91 sagaashan iyo kow waxaa leenahay innocenti, aan dembi lahayn ayaa loo yaqaanaa. Okay, number 92 sagaashan iyo labo waxaa leenahay guilty, dembiile ayaa la dhahaa asagana. Okay, 93 sagaashan iyo saddex wet aa laga wadaa waa qoyan. Okay, 94 waa daraay qalalan ayaa laga wadaa. Okay, 95 nasad waa murugo ah ama murugeysan. 96 sagaashan iyo lix waxaa leenahay happy waa farxad ama ku faraxsanaasho. Nambarka sagaashan iyo todobaad beres macnaha beresensi ayaa leenahay waa joogid ama xaadirid. Sagaashan iyo sideed absence ayaa leena waa maqnaasho ayaa loo yaqaanaa iyadana sidoo kale. Okay, nambarka sagaashan iyo sagaalaad waa standi, waa istaagid. Standi maxaa waaye? Waa istaagshanaaso. Okay, nambarka waxaan leenahay boqolaad life aa leena waa nolol. Life maxaa waaye? Waa nolol. Okay, nambarka boqol iyo kow death aa leena, death waa dhimasho ayaa laga wadaa. Nambarkaas boqol iyo laba waxaa leenahay powerful, awood leh. Powerful waa awood leh. Nambarka boqol iyo saddexaad waxaa leenahay weak, tabar daran oo laciif ah. Nambarka boqol iyo afar light waa iftiin macnaha ama ifin waaye. Nambarka boqol iyo shanaad waxaa leenahay daag, waa mugdi ah. Daag maxaa waaye? Waa mugdi ah. Okay, waxaa ku xiga nambarka boqol iyo lixaad accept maxaa waaye? Waa aqbalid. Accept maxaa waaye? Waa aqbalid. Okay, boqol iyo todoba waxaa leenahay cadmid, waa qirasho. Cadmid maxaa laga wadaa? Waa qirasho. Nambarka ku xigo dhinay ha lagu dhawaaqaya waa inkrid. Dhinay maxaa waaye? Waa inkrid. Okay, waxaa ku xiga adalti, qaangaar ah. Adalti maxaa laga wadaa? Waa qaangaar ah. Okay, waxaa ku xiga jaaldi, cunug ah ama ilmaha yarariska ayaa loo yaqaana. Waxaa ku xiga allow, waa ogolaasho. Allow maxaa waaye? Waa ogolaasho. Okay, waxaa ku xiga forbid, mamnuucid. Waa forbid maxaa waaye? Waa mamnuucid. Waxaa ku xiga ancient, waa qadiimi ah. Okay, modern maxaa waaye? Casri ah iyadana. Modern maxaa waaye? Waa casri ah. Okay, nambarka boqol toban iyo shan waxaa leenahay balaafin, waa booto. Boqol toban iyo lix waxaa leenahay waag aa lagu dhawaaqaya, waag waa shaqayn. Boqol toban iyo todoba waxaa leenahay wok, waa socosho. Wok aa lagu dhawaaqaya. Boqol toban iyo sideed waxaa leenahay abide, waa udulqaadasho. Abide maxaa waaye? Waa udulqaadasho. Nambarka boqol toban iyo sagaal iyo toban waxaa leenahay abate, waa daciifid ama siyarasho. Boqol labaatan twenty waxaa leenahay absorb, waa dhuuxid ama nuugid oo kale tusaale ahaan. Okay, boqol labaatan iyo kow waxaa leenahay cajiif, waa gaarid. Okay, waxaa ku xiga cadmid, waa qirasho. Okay, waxaa ku xiga animate aa lagu dhawaaqaya. Animate waa dhiiragelin. Nambarka boqol twenty four labaatan iyo afar afoid maxaa waaye? Waa awoodid. Okay, number boqol toban iyo shan waa admaya. Admaya waa rabid ama kahelid. Boqol labaatan iyo lixna waa adjusti. Adjusti waa diyaarin. Nambarka boqol labaatan iyo todoba waxaa leenahay advice, waa la talin ama waanin. Ama waanin ayaa laga wadaa. Okay, nambarka boqol labaatan iyo sideedaad waxaa leenahay allow, waa ogolaasho. Allow aa lagu dhawaaqaya, waa ogolaasho. Nambarka boqol labaatan iyo sagaal waxaa leenahay address, waa hadal jeedin ama ciwaanka caadiga guryahana waa loo yaqaanaa. Okay, waxaa ku xiga agree, waa ku raacid ama inaa qofka waxaa kuula heshiiyo. Nambarka boqol soddon iyo kow waxaa leenahay abash, waa sheexid, inuu qofka isku xishoodo. Boqol soddon iyo labo waxaa leenahay awake, waa soo kicid ama soo toosid. Okay, nambarka boqol soddon iyo saddexaad waxaa leenahay avoid, waa ka fogaasho. Okay, sidoo kale nambarka boqol macnaha boqol todobaad boqol soddon iyo afar waxaa leenahay hate, waa naceeb, inuu qofkan wax uu noco tusaale ahaan. Okay, boqol soddon iyo shan waxay noqonaysaa audit. Audit maxaa waaye? Waa baarid, in dabagal lagu sameeyo tusaale ahaan. Boqol soddon iyo lix waxaa leenahay announce. Announce maxaa waaye? Waa shaacin. Okay, boqol soddon iyo todoba waxaa leenahay attractive, waa soo jiidasho leh. Okay, waxaa ku xigo answer, waa ka jawaabid, in laga jawaabo tusaale ahaan.
waxa ku xiga attend aa ku xiga waa xaadirid ama dhigasho oo kale okay 104 waxaa leena apologize apologize waxa waa raaligelin ama qofka inuu raaligelin ka bixiyo meesha okay nambarka ku xiga 104 waxaa leena attack waa weerarid attack maxaa waa weerarid waxaa ku xiga upload waa saacbin ama in loo saacbiyo kale tusaale ahaan okay nambarka ku xiga waxaa leena 104 standing maxaa waa waa istaagid okay nambarka 104 waxaa leena boosting waxaa waa faanid qofka inuu faano kale tusaale ahaan 104 waxaa leena astonish waa la yaabid ayaa laga wadaa okay 104 waxaa leena dizzy waa duqon ah qofka duqonka ama axma loo yaqaana 104 waxaa leena stool waa saxaro ayaa laga wadaa okay 104 waxaa leena haykaley waa dhoobo carada dhoobada ayaa kaley la dhahaa okay sidoo kale waxaa ku xiga 104 waxaa leenaha prison waa xabsi ayaa loo yaqaanaa 105 waxaa leenaha ostrich waa goronyada aa loo yaqaanaa 101 waxaa leenaha stick waa ul ayaa loo yaqaanaa okay 102 waxaa leenaha intoxicated waa cabsan ama calaalaxa okay 103 waxaa leenaha bonus waa lafaha ayaa bonus la dhahaa okay 104 waxaa leena gambal waa qamaarid ama ku qamaarid oo kale ayaa loo yaqaanaa okay 106 waxaa leena jaata bokis waa qofka warka badan la ayaa loo yaqaanaa 107 waxaa leena reciting waa akhrin oo kale qur-aanka oo kale markii la akhrinayo 108 waxaa leena bowam waa gabay bowam maxaa waay waa gabay 109 contest ala contest maxaa waay waa tartamid 106 waxaa leenahay manaa 106 waxaa leenahay knowledge waa aqoon 106 wisdom ayaa ku jirto oo xikmad ah okay okay mar nambarka 106 waxaa leenahay faaliyu waa lwaa qiimo leh nambarka 106 waxaa leenaha devoted waa uhurid nambarka 104 waxaa leena tugeda waa si wada jir ah okay nambarka 106 waa baleysha farxad waaye nambarka 106 waxaa leenaha miya kaliya ayaa laga wadaa kaliya ama qura nambarka 107 occasion waxaa lahaa waa munaasabad okay nambarka 108 waxaa leena mouth waa afka okay nambarka 109 face allaha face waa wejiga okay nambarka 107 neck allaha waa qoorta 103 waxaa lahaa iyo dhegta loo yaqaana iyo maxaa waay waa dhegta okay waxaa ku xiga heeya oo tinta ah heeya maxaa waay tinta 107 waxaa leena jiin waa lafta girka ayaa loo yaqaanaa ayaa jiin la dhahaa okay 104 waxaa leena beardna waa tinta oo garka ku taala ayaa loo yaqaanaa waxaa ku xiga 105 libs waa bishimaha ama faruuriyaha sida u taqaanid 107 waxaa leena shoulders maxaa loo yaqaanaa waa garbaha 107 waxaa leena throat maxaa waay waa cunaha ayaa loo yaqaanaa okay 108 waxaa leena teeth waa ilkaha teeth maxaa waay waa ilkaha 109 tangua waa carabka ayaa loo yaqaanaa waa carabka ayaa la dhahaa okay 108 waxaa leena kaniin waa micyaha ayaa loo yaqaanaa number 108 waa molas ala dhahaa waa goosaha molas maxaa waay waa goosaha 108 waxaa leena fingers maxaa waay waa faraha okay 108 waxaa leena niles waa cidiyaha niles maxaa waay waa cidiyaha loo yaqaanaa 108 waxaa leena elbow waa xusulka elbow maxaa la dhahaa waa xusulka 108 thumb ala dhahaa thumb maxaa waay waa suulka ayaa loo yaqaanaa okay 106 waxaa leena skin waa maqaarka skin maxaa waay waa maqaarka okay 107 waxaa leena macnaha stomach caloosha loo yaqaana stomach
waxa ku xiga 188 waa jeest xabadka ala dhaha qofka xabadkiisa oo kale. Tusaale ahaan 189 waxaa leena ribs ala ribs waa feeraha ayaa loo yaqaanaa. 199 waxaa leena back waa dhabarka. 191 waxaa leena arm gacanta ayaa loo yaqaanaa. falan halkaas inuu weygyahay haddii aad ilaa dhammaadkana la soo gaartaa iloobin inaa 10 laag aad saartid insha allah siina geesha yar kalesa sidoo kale haddii aad nagu cusubtaa inaa nagu soo biir.